oo maaragtay boobob ku jeedeen ayaa maanta waagu ku bariyay. Shicibka Tigray waxba u qaban kari lahaayeen 72 sano. Wadanka Tigray iyo shicibka Tigray waxba u qaban kari lahaayeen, laakiin uma ayna qaban. Tibilmada waxa kula leh Tigray baan anagu gargaarayna, Tigray baan anagu kasoo jeednay, waxa qabeen. TPLF calooshooday buuxinayeen, laakiin shicibka Tigray banaan bay dhigeen. Horaan igu sheegay sidii gorayadii dhigaysay, maaragtay ugacdeeda banaanka dhigaysay, iyo TPLF shicibka Tigray banaan u dhigtay. 72 sano way ka faa'iidi lahaayeen. Ummadda Tigrayna faa'iido weyn bay gaari lahayd, laakiin ma aanay samayn. Maxaa u diiday? Yaa gacanta hayay? Malabkan Itoobiya ee dhammaanayn ayaa maaragtay waqtigoodii la tegey. Ilan waxa weeyaan maaliyadda Itoobiya maaliyad dhammaanaysa maaha. Khaasatan Oromiya meel laga dhargayo laga tagaya maaha. Waa meel bunkii dahabkii maaragtay wax kastaba banaanka yaalla weeyaan. TPLF maxaa waqtiga ka gubay? Hadaan isweydiin. Lacagtii Oromiya ayaa ka gubtay waqtigeedii. Say maalinba kan qaado berina ka kala qaadad u haysay oo maaragtay ilaa qaadkii ay dhaafi weyday xitaa qaadkii aan awday ay kambaniyaal iyagu ka furteen. Shicibka Tigray markaana wuu joogay, kadeedkana wuu haystay, qamadii unbuu cunay. Marnaba alaa la fallatum iyo Tigray droon ba sindayno ma noorod, zaareen ba sindayno ma noorod. TPLF yeedna barash ayaa sabaatay amad Tigray hizb yeeneeno kaale lemini waashaalu TPLF oo joogo wishatug min dinow haya sabaatay amad koolla Tigray hizb taglaala yuhona tiqimis masraati chilna baraachuko saraachu alaasaan saraachum rasaachu Tigray hizbi lemin rasaachu Tigray hizbi yu oromiya habti mazraf haya sabaatay amad zirfiyaalay nabaraachu maalat Tigray hizbi zaare naggaabadku ahum Tigray hizbi chinkad wusti kata taajuku ahum Tigray hizbi zaare sindedum filigu kedi yaga nyalif sindew torned ka fataachu le hizbaachu sitil andagar masraab nabarabat al sarraachum haya sabaat ingidi amat Tigray warki ba warki tihon na barash. Ya Tigray hizbi dama warki ba warki ihon na bare. Inan tegin, hora chow say mola nagga batu. TPLF horu, say mola nagga batu. Zare Tigray hizbi nan, minamin Tigray nan, minamin mitla wushata chow no. Zare gin, bafusum atamaltu. TPLF bafusum atamaltu. Baya gabba chukurugad, Ethiopia makalaka gabto yawat alin nantin. Ehema irgita nyanin. Irgita nyanin yehem. Zare yemach arrasha chono. Tigray hizbi raababat, Tigray hizbi dadata yasfaligal, aw yasfaligal, gin maan no arage indazi. TPLF rasa chu adalim da yaraga chu. Danta alla chu, Tigray hizbi danta yella chu, ushata chu no nante. Baratra giso, ben iye propagando ay maarekte wakku mel marsadan iye maarekte TPLF baratay, propaganda diwa laga badi, laga baray, laga badi balay. Laga baray, laga badi TPLF waxayna sameeyeen had meesha lacag aragto oo lacag ba laga siinayaa ay tiraado oo dhan way ku dhaqaaqaysaa hooyadood may ku dilayaan iyo walaalkood waa nimanka intay ciidankoodii hubka ka dhigeen yidhi waa ciidankii abiyi baan qabanay yidhi ee Facebook soo saaray TPLF darsana batalku kiya furoma yaqaan warado furoma ku hadal kiya soomaali yaqaan warado soomaali ku hadal af amxaari wal wada yaqaan af xaar wal wada hadlaya kulkaas la leeyahay yaabi wataadarno ku yaazan wishata chow
የራሳቸው ይዛችሁ ያቪ ወታደር ነው የምትላችሁ እናንተ ወሽት ቆ አውቀናልኩ ምን እንደሆነ አውቀናል እናንተ ፕሮፓጋንዳ አውቀናልኩ ወንመ ከዒደን ኪ አይለሃየን ሁብከ እንተ ከድጋን ኦሮና የዋህ ንገ ደይና ወፍልን አይመተለየ ወሃን ወፍልን አይመተለየ ሙክተ ኦከ እንተ ከድጋን በስ ተበግልን ያን ኦራህ ራህን ለስ ተበግልን ያ ምን ነው ቃደር ያ ሆርስ አነያ ወአዮ ዒደንኩ ወዒደንኩ ዲው ማይ ኮሮና ያን አብይ ባከ ቀንዶሉ ኢትዮጵያ ከቀበነ ፔነ ኩናይ ሸከዲ ወርከ ደ ዋን ጋድ ነበ ፕሮፓጋንዳ ዲ ቲቤለ ለወደ ሄል ዋለወደ ሄል maanta salaakiin maxaa u banaantii bilaf halkayse ku badbaadi ma badbaadayso ilaa god kasta oy t b l f gasho ay maaragtay maaragtay ciidanka dowladdu ay ka dabagalaan oy ka soo saaraan mooyaane abad inay badbaado last chance t b l f chance ugu dambeeya waa t b l f inta taageertay iyada waa la og yahay inta taageersan waa la og yahay dawladda Itoobiya waxaanu way la socotaa balaad ka jira qabiilke taageersan ama Oromo ahaado ama Soomaali ahaado ama Canfar ahaado qabiilka taageersan iyo cidda taageersan dawladda Itoobiya way la socotaa dawladda Itoobiya sidaa la socotaa yaa tiibir taageerayaashooda waan garanay halka ma sheegayne سيف عمو قرنا موت تاغريش تي بي لف اد دانو قرنا سيف عمو قرنا لكن دولة ايتوبيا مدك دكتو خوص اهان يي ماركتي تلابو قاد انت تاغير سيف عمو دولة اوكتا كل هاي دقين هين بال اوكيا ماشي كسو جيدان بال اوكوليا يا اوكيا هاي قبيل كود يو يهي والو مارت وي اوكتا دولت دولت ايتوبيا ما دك دكتو ما دك دكتو باليسو هبانس مالتاتي وحويان انك مانت تي بيلف اني دب نوغو سو نقطو او دب نو بوبتو او دب نو حدو او دب مارتي اي او كبستو امدا adeer waan diidnay ilaahina maaragtay ma yeelay taa waa laga suur jirsanaya tibelef waan garanaa dumiladu sano cashirkeeda si fiican baanu baranay waan xafidnay kuwa maanta u dabada u lulaya ee la og yahay iyagay laakiin ugu daran tahay inta maanta tibelef alla ilaahu noo keenta haysa alla ilaahu sida noo haysta haysa tibelef dambe oo ku timaadaay ma jirayso taa ogsuno kil kasta oo maaragtay Itoobiya ka mid a ciidamaa loo qondeeyey luu booliisa ina maaragtay la keeno oo maaragtay furunta hore la tago ilaa tibelef la soo khatimayo tibelef sida ma loo soo khatimiyo Soomaali state toob qol baan malaynayaa 7 kun baan malaynayaa Oromiya 20 kun baan malaynayaa waa state kasta waa loo qoonday waxa lagu qoonday waa ciidamada kaydka aweeyaan ee maaragtay TPLF luxudka ka soo saar la luxudka TPLF ay ku jirto yaa laga soo saaraya propagandadii ay sameeyeen wixii waa dhamaad sheekadii waan ogaanay weli ana waxa iga yaabisa warnimanku maxay sidan u sameey ileen moraalka waxaan ka dilaynaa dadka Itoobiyaankan moraalka ka dilaynaayo ciidanka iyagaan intaan ka dhigno hubka aan oranaynaa waa ciidankii Itoobiyaan oranaynaa waxa iga yaabiyay waa taawil propagandada foolxumada ay wadaan ay weli Facebook noogu soo daadiyeen ciidanka Itoobiya loo qabtay oo madaxa furmo ku hadlayay oo maaratay iyaguun hadda weeyaan kuwa faxbaxu ku hadlayay waa iyaguun kuwa Soomaali ku hadlayay waa iyaguun propaganda no asa isticmaaleen been raad male ma maqash been raad male tibelef benteed raad der ma yeelan waan ku gaadnay waan aragnay maanta laakiin
meel kasta laga raadin doonaa TPLF. Wadaagi doontii. Hadda waxaan u soo maaragtayna soo gaaray maqale inaan cidina ka bixi karayn, cidina soo geli karayn. Gobolka Raaya in maaragtay wax ciidan oo dhaqdhaqaaqaya aan lahaynin oo TPLF. In la qabsaday dhulka badidiisa dhulkii Tigreega badidiisa ay ciidanka Ethiopia gacanta ugu jiraan waa hadda warkana soo gaaray weyn. Warka ugu dambeeyay ee haddana soo gaaray weyn. Maqala ciidina ma gali karto, ciidina kama bixi karto. Drone iyo ma aragtay yacni kale arag dhulkii ay dhisteen xitaa ay xaaraanta ku dhisteen ilan dhulkan maqale waxay ahayd adar magaalo yaroo wallahi waxay ahayd maaragtay qorqoro maydhan. Maantana magaalada sa u egtahay quruxdeeda waad yaabaysaa. Haa maan dhulmaya, haa warsa weyaan baradagiiso. Dhulka ay xaaraanta ku dhisteen oo xoolaha dadka ku dhisteen de maanta la burburiyey, xitaa hadday aqli leedahay TPLF waxay odhan lahayd war dhulka naga burburiye ee maaragtaan isdhiibnay odhan lahayd xitaa aqli ma leh. Maqala sa u ekayd waad arkayseen, Dubay ma u ekayd, Dubay oo kale. Maanta laakiin gidaaradeedii baa soo wada daadanaya. Baradagiiso, hataa ii yar wadan kale yihiin waxay odhan lahayd dhulkayga naga burburi aan dhisnay 7-8 sano aan dhisaynay xaaraanta ku dhisaynay iyaa naga burburi bay odhan lahaayeen, ma ayna odhan. Mana soo kici doonaan xitaa. Maanta waxaa ka burburay, dib uma soo kici doonaan. Waay ma helay waxaan u soo kici karayn. Dee haddeed oromiyadii la boobayey adan ragilaaba gacanta ku dhigay. TPLF soo noqoto haddeed waxay boobta ma helayso. Bal hadda nagiiso war xagga wasabkayga soo wax. Maxaa cabdi xagga wasabka soo anaa kusoo wacay nafsu anaa kusoo wacay anaa kusoo wacay anaa kusoo wacay raasu guriya war anaa kusoo wacay sug. Bal hadda nagiiso war xaggaasa kaasoo wacayaa sudeeniyo xagga kalan kaasoo wacayaan. Bal hadda nagiiso nimanka aqli kuma harin, aqli kuma harin nimanka. Hadduu aqli ku hari lahaa war dhulka naga gudumi. Calaykum asalaam waraxmatullah wabarakaatu. Maxaa cabdi ku soo marka hore horta axmed waa ku salaamayaa kowdi. Horta Ethiopia hal ciidan bay haysataa maanta. Hay ciidankaas waa ciidan aad u adag. Hay waa ciidanka isaga safar buuy. Hay war ciidan isaga safar kumays kuma jiraane, waxa ciidanka Ethiopia dagaalamaya kale oo maanta Ethiopia ku faari karto. La ilaaha illa Allah, Rey Cabdullahi Sanna, war waxaan kuuli ciidanka Ethiopia, ciidanka Eritrea mayaga isku mida way token about. War idegeyso new ciidana maanta uu ku faari waa ciidanka. La ilaaha illa war hadaniyon wali war wali ma cabdi ilaa baad yaad maarad daba taagantiin. War waxa weeyaan ciidan bay haystaa Ethiopia geeska Africa oo dhan ku filan saaxiib. Walaa ciidan lug, walaa ciidan badeed, ciidan kugu dhisan yahay Ethiopia oo ciidan awood labay haystaa. Waxaan ka xumahay oon aad iyo aad uga xumahay horta dhalinyarada Ethiopia ee dhul aynan garanayni ku dhibanaya, horta aad baan uga xumahay. Halay sheekadii geetaajirada wadaa. Waxaa kale oo aad uga xumahay sida ay hawshu hadda u socoto. Sax ma aha in miiska darbeesaaga la tago. Hadda ma kala way burburtay waa arrinta Dubay bay u ekayd hadalkaad sheegaysa run weeye taabeen taa ma aha. Hay Dubay bay ma kala u ekayd, aad bay u qurux badnayd, jidadaa dheer oo qurqurux badan bay lahayd. Soo xoolo xaaraana kuma xoolo xaaraana ku dhisan soo maaha. Waxyaabihii Ethiopia laga soo qaaday oo dhan ee qalab ahaa baa la geliyey, laakiin way burburtay oo way baqabaaday oo diyada basbaa laga dhigay. Shacab fara badanna waa ku gumaadmeen, daroon baa la kor taagan maalin iyo habeen. Waa runta aad iyo aad. Daroon
baairka ka duqaynaysa gaari baxaa ma jiro gaarigii baxana waa lagu dhufanayaa iyaguna lid ay ku ridaan daroomada ay ku soo daadin karaan iyo malaha oo raash baaba iska soo daadi waaya daroonta turkiga ninna ma soo ridi karo wax soo ridi karaa ma jiro haye ninkani daroono bayraqdaar la yidhaahdo oo t b two oo turki bixiyey oo genocidka ethoobia 99% turki baa ka qayb qaatay genocidka yaa samaynaya ma genocid baa ethoobia ka socda war uu ka socda wala shacabka ethoobia xagee jira war ana genocid ma jiraa nimanka t b lf la dagaalamaya t b lfna godadkeeda laga dabagali maxaa maa genocidka see waa maxay war t b lf ma dowlad gooni ay noqdeen dhacda bashiiriyeesha warta kolka hore war t b lf ururka argagixisada ah ee naboobay ee baxsaday maqalo galay weeyaan ma dowlad gooni ah oo calan gooni ah haysata oo noqota ethoobia ka go'day ma t b lf noqda mise magaca ethoobianimada weli way ku jiraan wayna ogolyihin way ku jiraan way shicibka tigray uu ku jiraa shicibka tigray waa la haystayaal waa afduub shacabka tigrayga maxaana baalka loogu bilbilayaa oo loo laynayaa dee kuwa afduubtayna kuwa afduubtayna kuwa afduubtay waa ehel umaarin aga miyan waa isku mid maxay ku kala gedisayna kolka nimankayna godkooda lagaga daba taga sow maaha oo maaragtay ciidanka ethoobia ay soo saaraan sow maaha shacabka ethoobia ee la gumaadaya ee dhinac walba ku gumaadmaya haweenka ee ciyaalka la kaxinaya gaajada lagu dilayo ma waxaa leedahay axmed bashiir ow dareenkii wadaniyadeed iyo kii ethoobianimo yaa dadka ka dhintay seela okay see la yidhaha gurigaaga adeer gurigaaga haddii lagu haysto oo maarat lagu afduubto horta qofka ku afduubay ina xal loo hela weeyaan adiga maa horta axmed bashiir amhaara maanta kasoo horjeeda dhimashadii waxay shalay ku hadlayeen waad maglaysa daraata waxay ilaahin aan dagaalano maantana waxay yidhaahdeen wax hal oho dagaal ku jira ma jira yidhahdeen maca odayaashoodii maca dhallinyaradii hadda saasay la taagayeen calaa kulli xaal t b lf maanta ma soo bixi karto ma lugayn karto dhinacay u kicin maqale lama geli karo lagamana soo bixi karayo waa haddadan aan kula hadlayo hadda waa rundaroon baa garaacaysa waan kuu sheegaya laakiin ogow ayaguna nimankani godad iyo buuro u xordan qalab iyo ciidan baa ugu jira wax nabad ahoo geeska africa ka hagaagaysaa ma jira xabaddaas aan bay u soconaysaa waxaas ma sii socon doonto dhowaan baa lasoo gabagabaynayaa yaa afjaraya waa kan meeshii shalaytooda eritriyaanku qabsaday dib bay ulaba qabsadeen axmed bashiir war dhegaysa waxay qabsadeen ma jirte war halkaa ka soo wareeg war xaggan iyo jigjigaan tagaynaa xaggan iyo jigjigaan tagaynaa adu jigjigaa ku fiican tahay war sharaara iyo iska dhaaf war yaahin waxaan kuhi jigjigaan usoo noqonaynaa xaggan iyo jigjigaan usoo noqonaynaa maxaa ka dhacay jigjiga oo waa maxay jidwaaq baa cabanayaa laleeyahay maxay u cabanayaan jidwaaq jidwaaq cabashadoodu waa korokodhaytiil wey waa ilmada iyo xaaska wey taa ma qaadan karno ilmada iyo xaaska see yacni maxaa u jeedaa waxaan u jeedaa tuumadu markay shalay iyaga ugu jirtay meesha tuumaday u jirtay madaxweyney noqdeen waxay noqdeen madaxweyne iyo waxaa ka sheekeen maxay tahay iyaga dowladda hoose jigjigi iyo waxaan oo dhan iyaga haystay meeshan tada hogaanka nabadgelyada iyaga haystay meeshan talaabnin daadhi la dhaha ku dabaalday oo mashruuca riixda iyo dowladdaba wixii qandaraas bixinaya isagu ahaa waxa korkay meesha haysteen maanta isku babedel baa laya sameeyo dad zool liban iyo waxbaa la keenay meesha waa laisku yiri babedelay goobta haye lagamana qaadin meeshii hadoogu haye waxa weeye baroorta ay ku dhufteen waa la yaabay haye waxa weeye nimankii shalay toolay afka dadka kaga moodayay ee war maxay dowladda ma hadal qaadi kartid haye unbaa maanta unbaa qaylo bilaabay maxay dareemiyagu maxay dareemeen oo halkeebay ka yaad sheeganayaan bal ii sheeg waxay ka yaad sheeganayaan nin la bedelay unbay ka yaad sheegan wax kaloy kuu sheegi karaan ma jir ninka la bedelay majidwaaq baa ninka la bedelay ha laba nin oo jidwaaqun baa la bedelay oo laba nin oo zool liban ka timid lagu xaggee loo bedelay qorsheyntaa laga dhigay maboshir markii horena hogaanka nabadgelyadu ah haye hadde ninkii madaxa qorsheyntaaba ka sii weyn hogaanka nabadgelyade maanta macaarid baa nahay oo shir baanu qabanaynaa oo maaragtay qabyaalad buu ninka ku dhaqmayo waa naafka biyanka shalayna saxabuu ahaa haye yaa ka dhegaysante shalay korkii dadka laga qabanayay ee odayaashu hadlayeen ee adisababa maaragtay rag laga soo xidhay ee aqalada rag loogu gelayay mayna hadlaynina way daawanayeeno waxay lahaayeen si fiican buu musafa wax u wadaa haye hadda maanta yaa ka dhegaysanayadii yaa dhegaysan okay shirka hadda maa jigjiga lagu qabanaya shirka ay leeyihin goodin baan dhignay leeyihin ma jigjiga dhigayaan
شركن و مصطفى بشير الاعلامي اللي يقول له معارض معارض باين وضع هذا اللي حرمان في اماده اي معقول تمد شوكه معقول بذا اي انا اماده وعين وضع هذا له اي انه هذا انا روح قلت انا قلت كيف قلت هاي وصار اي ابي يدك وهذه قلت يعني صار اي انه سي عفور كفور اول هذا اللي معارض معارض وروى الرجال مصطفى هيا هذا سايدين كو هيا لوسي كرمياتي تقوى لوسي كرمياتي اه بضبا تمد انا كتب يا بذا انا كوسي صلاه ولوسي صلاه يلا بدل ما لسه كنت جيو والله والله الله يا هذا هاي القصة بحنا وانا عارفين هذي لكن لما كاسي هذي مل هو لا ايه بمعنى ما هو ده معناه كله كل ما تيجي واقف على ده هاي شيء كده ده عند مغلي سمع جرتو يا دقيس سنة ينيو ها عندما مغلي يا مان عند مغلي سمع لي شو اللي تدخل الله صف الله هاي أنا كل كي بيلو انت فاضي ده سمعين هاي الله سبحانه كل كي أكشاه لا يعكاه الله أنا هاي ده محل ولا يعكشوا حمد الله لنا عياه oo jaarsal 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 leenayay mana ayna hadal oo markii jaarsada la garaacay ayaa kishada iyo haday hadlayaan oo markii deera ree abdullah haa loo soo qabsanay ay ka hadlayaan waxbay ma qolahay hay hadda ma tan yaa dagaysanay bani baa dagaysan warko aadiyad ba ma tatoo maxaa aadiyad ba ma tatoo warka aadiyad ba ma tatoo wax weeyaan baa dagayso maxaa abdi aan ma aragtay arrin kale inay ka waraystaan rabay waa weeyaan een TPLF horta waxaad arkaysaa xaalkeedu halka uu marayo caalamkii dhagaha iyo indhaha uu ka qabsaday een ma aragtay waxa la yidhi een ma aragtay laba nin ninka la dagaalamay ma isaga gardaran mise labada nin baa gardaran baa leeyahay caalamku saasay taaginaad laba nin ninka la dagaalamay ma isaga gardaran mise labada nin baa gardaran labada nin isagu gardaranayaan ninka waal caalam golgaas u taagan yahay TPLF todoyla takisano waxa loo soo qaaday geeska afrika inay khaaxul ay galiyeen Soomaaliya nabad la'aan inay maareeyo bilaad dowlad noqoto nimanki ka dambeeyay TPLF ay ahayd wadawada oksentro wad ka wareeray santin Soomaali inay cageeda isku taagin oo dowlad dhisato nimanki ka dambeeyay ملز زيناوي بوها نيكا خط خط كاديكي الشباب نيكا سميه ملز زيناوي بوها محلو سميني امت الصومالي سي وليهيد بتي بيلفو قوز جرتو الهي لكن مؤرن لا وقف الرحيم فيل الصومالي قفا انا ايقو وذن لقام الدورانين بعد اقسو فيل الصومالي قفا انا تي بيلفو وذن لقام الدورانين ورهاي والو كاوان كاقا ده كسعون dayseyashan wa salaamaya aad iyo aad baan salaamaya ugaaska hadda ka baxayna ugaaska ugaas maxamed wa salaamaya hay ilaahay waxaan ka rajaynaynaa horta waxaan qabaan ka rajaynaynaa hay laakiin waxa la yiri sheeydaankuna waxooyadii la jiray waa taa sheeydaanka waxooyadii jiray uu yahay hay amharo amharo iyo tigree waa laba wasakh aadiya kansar oo labadaba waa kansarka kasoo baxa dadka ee loo dhinto inay istilaan oo dagaalka halkooda lagu hayo oo dagaalku noora Ethiopia joogo oo tikree qaxo sidoo dadka u qaxin jiray gambeel uu qaxiyay gobolka wagaadiyan iyo dhanka dadkii joogay qaxiyay oo qolayay jeelo ogaadeen buu sameeyo dhibaatooyin uu ka geystay aad ogeyd Tawfiq Abamala indeedno salaam noo aw abamala wandino ko bayna abamala batam intina wadallo labin masale batam turu sawno haye ku soo wuxuu xamar ka geystay waadabeed inuu sharxan guri oo nool kaga tagin dalka Soomaaliya sidoo ugu gooyay maanta wataa dibkeedii loo taaglaayay oo ka dhigay tuulo tuulo iyo mataqaana in qabiil walba oo maamul goboleed yar u sameeyay oo wadanka la isu keenay kare laayay haye macnaha waxay ahaayeen ibtilo ilaahay mar ifka keenay bay ahaayeen waligood saasi ahaayeen aad iyo aad oo waa xun oo hadda taariikhoon yar u fiirsato hadda boqor xabashiyo waxa jiray nin ingiriisi oo dabcayay oo qabto isdilay haye isaga u jabiyay reer galbeedka iyaga intay soo raaceen xitaa u jabiyay Meelix hay marka suudaan iyaga jabiyay oo mahdiga iyaga loo isticmaalay oo boqor markay wuxuu ahaa tigreega ninkii loo isticmaalay mahdiga in oo mahdigu dilay hay markani oo dadkar waa dad xun oo aad u xun arigu ma jecla inay guuleystaan hay ma jecla dagaalku inuu dhulkooda kasoo noqdo guuli dheere guuli weyn guuli weyn taayee
waa dagaal joog hadii xagga dagaal ka soo dhaba aday ku imaanayaan tigreebay waxay u imaanayaan soomaalida waxay u imaanayaan oromada waxay u imaanayaan nin walba waa dilayaan marka qof uu dagaal joog isaga dagaalka ku ekaado anigu saasaan qabaa laakiin waxaan kaloo qabaa nimanka la yada faano waxaan kaloo qabaa inaanay faanana wax jaanaysa blastom helin oo aanay ka faa'iidaysan maanta laynta la laynaya tigreega inaanay ka faa'iidaysan iyagana la eliminatgareeyo laga tirtiro waddanka ayaan anigu aad u jeclaan lahaa faano ma jirto wax faano la yidhaha ma jiraan hadda wax ciidanka dagaalamaya wax ciidanka federaalka ethoopia wey wax dagaalamaya wax faano iyo waxaas la yidhaha ma jiraan faano maaragtay naguma soo noqonayso meesha marta allah nama mariyo maaragtay faano imanaysa ma jirto kolka maanta maqale way xidhan tahay lamana gali karayo lamana soo bixi karayo basaas haye marka war maanta maanta nin oromo abaa meesha jooga ragga kuxiga waa soomaali haye cumar maxaad leedahay cumarsoomaalida weligaa cumar haadi maxaad leedahay heelka maanta awood ahaan aad waddanka awooddaad ku leedihiin waxaa iska baqan qofka soomaaligu iyo fasha iska qabal laakiin jagooyinka maanta soomaali haysato historiga may qaban wasaaraddii maaliyadda ee dalka o dhan baa gacanta ku haysaan ku-xigeenka xisbiyada o dhan baynu nahay awoodo badan dowladdaba iyagaa xakuda soomaali baa xakuda dowladdaba warnimayahu aynu hala qarsano nimanka oromada anagu waxaan qabaa nimanka oromada aynu xoojino oo nimanka semitiga ee labada qole ee amhaarka iyo tigreegaas nimayahu sidii loo shiiqin lahaa xaafalogeed hala gala nimanka haddii dhabarka la qaba nimankaasaa soo noolaanaya ilmaadirayaal anagu waxaan qabaa shirka hadda jijiga lagu lagaga dhawaaqayna ha lagu midoobo oo soomaalidu ha ku midoobo mashirka jid waaqbaad sheegaysaa mashirka jid waaqbaad sheegaysaa shirka uu hadda maxamed sheegaya shirka hadda maxamed sheegaya lahaa meel walba laysaga imaanayaa haye waxaan qabaa mustafa inuu shirkaas xoojiyo soomaaliya o dhan isu keeno heshiisiiyo soomaaliya canfar heshiisiiyo soomaaliya oromo heshiisiiyo nimanka in layska celiyo oo innaga inagu nool yihiin oo dhulkeenay ku nool yihiin gaaskeenay ku nool yihiin beeraha oromay ku nool yihiin innaga waa dulin inagu beeran weye waa shilin dusheena ku beeran maanta soomaali maxay sheegan bilukaadi maanta soomaali maxay sheegan dowladda ethoopia iyadaa gacanta ku haysa runta marka la sheego mas-uuliyiinta ugu fiican iyaga haysta weligoodnama soomaali halkaa mayna gaarin axmedow soomaali wax badan bay sheeganaysaa xeryahana dhaaf dadkii joogay weli lama soo celin magdhow lama siin hubka waaweyn weli soomaalida waa laga ilaaliyaa dayuuradaha waa laga ilaaliyaa taangiyada waa laga ilaaliyaa yaa ka ilaaliya war waa jaranaal war waxaan ku war waxaa la sameeyey daraad maarig daraad ma daawanayn jaranaalla soomaaliya ayaa jooga yaa ka ilaaliya bayloday leeyihiin militariga meelanka aynu ku jirin baa jira soomaali miri toban qof oo shaqaalaha waddanka uu ka weyn yahay waddanka qoomiyadda saddexaad weeye soomaalidu soomaalidu waxay inay wasaarad walba ka shaqayso war qoomiyadda labaad baa laga dhigay hadda qoomiyadda saddexaad maana waa qoomiyadda labaad hadda maba ogeyn taa waxaa moodi jira amxaarada laga hormarin jira no qoomiyadda labaad weyaan hadda amxaaro amxaaro ma jirto amxaaro waa laegay qimaanti iyo waxa o dhan ba laysku jacburo waa amxaaro la yidhi waxaas ka dhaaf waa qoomiyadda labaad weyaan hadda soomaalidu anigu waxaan qabaa ninkaas maanta abi axmed ee afkiina waaba la bedelayaa eegeeg war dhegayso afkii amxaarkana waa la bedelayaa waxaa lagu bedelay ingiriisi fasalka koowaad waad aragtay maa warbixinta soo baxday shalay fasalka koowaad waxaa laga bilaabayaa af ingiriisi waxay noqon doontaa haddeed inaan af ingiriisi isugu nimaadno ku wada sidaa kenya oo kale bal had dhegayso dhegayso had afka imika federaal federaalka waxaa laga dhigayaa af ingiriisi baa laga dhigayaa bal had dhegayso kolka af ingiriisi baa fasalka koowaad laga bilaabaya haddeed sheeka way ku dhaaf war adeer ninkani wuu degay khad cajiibuu ciyaaray soomaali meel aynan weligeed gaadhin mas-uuliyad aynan weligeed qabsan iyaa faraha laga geliy ma soomaaliba ayaa aan maaliyadda ethoopia weligeed xukuntay ma soomaali baa weligii talatariyaha ra-iisul wasaare noqday war adeer meesha xorriyadda layama taqaana ha axmedow lama socon kari jirin dhulka oo qofka soomaaligu wuxuu aha qof wanteeda maanta ilaa shabaabku ay soo weerareen gobolka dheer iyo gobolkan shabeelle ilaa ay soo weerareen qofka soomaaligu xamar buu ka imaanayay hargeysuu ka imaanayay garow buu ka imaanayay si toosu adfaa isaga soo daweynayay cumar haadi ama ogaadinaada ama soomaalida kale haada waa isku mid u soomaali waa soomaali u haye
حريه الهلي علمادي با سو نقطي او وها سو نقدي علمادي با كو سو نقطي ودا كي جامعه علمادي اي ديغان با لا فري اي جيل اوغادين با لا باديي ور نينكاني نينكان وا نين الهي امه سوماليه سو ديري تيغري هاي نو سو عندنا تيغري هاو اولاينينا عادي يا دمك وا كانسر كانسر وي انا هنت مشري والله ورن ام حارنا وا كعنتاي ام حاره وا حديت رانا سينو كون لا لا مجد ورورك اسمجرو ماشي الصومالي بهايستا دولة دا ما أنت دسن إثيوبيا كدسن الصومالي بهذا هو جامي ساعدين هون طلشيقو مسؤولين تي وفي فعلنا دارن الصومالي بالسيي وزير كريمات بدنا هذا إن الصومال السيال يا لقي يا بابا ليه هاي ووزير كريمات بدنا لين بايسكو هايستا دمك ماليته هايستا وسيارات إيه هايستا وسيارات إيه تدبتنا حتى إن الصومالي بالو يا لو يا حتى مارت الله ما لنا يا بالله هاي وزارة كريمات بدنا نخف الصومالي اللي جي اللي جيش كسيني هاي إن صومالي إن وح ما أنت عايش يا جتور تا عايش شيء جت إثيوبيا ما كان الناس صومالي يا شرو أحمد وفدا درة طولة ها درة طولة جرنا جرنا الله صومالي أسوق كل إحدى قالوا طولي waxa moodo ay ku wakiil ka wareeyo ma aha war federaalka federaalka wa salaama ya dadka kale ma soo qabo aad iyo aad ma maxamed waxa ku leeyahay maxamed oo inaad ilaahay u taageero ninkan ninkan Somali hadayn lahayn cunuhu hanna qarxo baad igayso la cuntada iskibil soo aad maarta cuntada liqi kareen cunaha ku ridid farxumay noqonaysa cuntada sharafta waxay ku leedahay inta kugu filan kolka aan guriga marinays Somali maanta hitta oromo ma haysto darajada ay haysto Somali reesul wasaaraha quraata ya oroma ya kala oroma مسؤولين تفضل عليك رئيس الوزراء قرأت يا ماركتي يا ماركتي أوروما إيسو شيء واحد كلي آوي وزير كمالية هو صومالي لتليا رئيس الوزراء هو صومالي كوعيان رئيس الوزراء هو صومالي وماشي قرأت أي دولة إثيوبيا كلن دميسي يا فديا صومالي بفدي ما الصومالي حتى يترى وحمان شيغان ايا عيبي تعال بين نقرس محاد شيغان دي ماشي عذاب حكومة ماشي محاد شيغان عذاب حكومة حتى اورام اوي هل كي جوكتا معانا يسنا نو رئيس الوزراء قرات ايا نا يسنا لكن الصومالي ما انت ايضا ماشي هو قامس عن فري ماشي انت مهرين انو عن فر سياحي وزير كريمات بدو عن لاي عن فر كدك والله والله وروما عمرو دغيسو اوغادين يا انو ما كلا ساريو رير رير ان ما كلا ساريو سومالي اهم ما كهلينا ادونو على ما اوغادين لغي يلدا هاسا اني ني تالاتاسي سومالي اهم ما قع سومالي بس كو قادتين مسؤوليتن اما اوغادين ان نقضا ما كشان نقضا ما نعودون هنو adiga kuuma dhadhamayso haduu ninku ogaadeen hayn halka siiba Ree Cabdilaheyn ama rais aq noqonayn oo maamul guur noqonayn iima cuntamaad leedahay adigu de kolkaas ma qaban karayna adiga Soomaali maanta haday difaacanayso wadanka difaaco anta korone taawiyo sheekada oo aan la fahmin iyo dhageysanina hada tiraadin waa libaad kala kulmaysan وزير كريمات بدان وحلاهي عن فرقين لسيويان وزير كريمات بدان عن فرمهون على البد يوجد كل دائم منستر عن فرمهون على البد لمن عن فريس بألاقا نيوم إسكاهم بوتا دانا بوتا ألاقا نيوم فدرال وست ماغنيت نبع على البد سومالي انداقا نيوم سومالي سوست ما أردتنو آيا الله شوارد لمن دي عن فرد مو عرب تسايهون وينهم سوس تماغنية دالة بد وينهم ولو تماغنية دالة بد اسكاهم لمن علاقة نيوم انه قراء قبان يهي نگر ابي يهي مسما دالة بد
وجي قداي منستر وعن فرمهون على بيت نمرولي لمن هز باتش النوم أبي دمو إيه تنكو يا كان يا رجال يو أني نجا أني بوتاي ستان بعدين كيسو أفرين يجد وياك تتابعك كرتها حتى كومبلين ما إني سمين لوزير الدفاع يلا هاي عن فرباية ثم عايشة بهذا كيسو عفرت وغطت مساكينة ضد لبات الهين وي ضد أمني جعل وي ضد نبضة جعل ويا ضد جعل ويا أمت عفرت حبي راتو حكم بلين مذكر كيسا إمك الصومال واحد قلت هاي كريم الرياء عبد المحل وقلت قوي بلين بدي مدوع عليها أنك ما أنك كون ما بجع لين بسدن بهذا كيسو استيل صومالي كما قنع سمو عفري لكني نصف تاي واحد كو قرتا دولة إثيوبيا هو إسكا عمسو تاي واحد تاني دولة إثيوبيا وحي أي قرتا يضع سمين يسمين لذا هو إسكا عمسو تاي نصف ويان وانك السلامي وانك السلامي أحمد بشيرة هاي وانك أقعد وانك أقعد صحيح بسوح أحمد بشيرة ورد آلي أدبر ما تنتهي سبا في عن إيه وحنا وقوع ديني زين مروال با هاي لما كي تكيغا ها قد كوغي أي بي هو قاعد هذيان وحوي تذكر دبا صغير دبا نشلاني أنا وحوي والرعيني يا مركز قصة فرحش هذيان إثيوبيا إنت نظيف تسكو صهاري هذي صومالك هاي هذي أورومت هاي إيه هذي أمحارت هاي إيه هذي قوميدا قلت هاي هاي إنت كلا قشاش كلا قبو قبا مدحال ديرانيا هذيان وحوي أحنا بشيرا نو صومالي هدان هاي مرنا بقولان ما إنه تكرر تبدأين وصلنا وضديان قصوا معي ده تاورتا وعلى عشاء توقع صبحين هاي هدي أي صور دافان لعل ما مص صورة قرأت تاسية أي أمحار صور دافان أرومين تسوق جن أرومان إيه مدوين أو طريال ما بلاهنا هاي لكن حيقول طال هذا بعد أركي خسارة يمين يدي ما شو يدعو على إيه جاي سوقي سوما وحاصل من اللي نقول عند ستان أو تدور على تسنة بس يين حرام كل بس يين إيه هذا دوا وحرام لو بس حرام تبغى تدندو ما يصدق ولب بزين أو بير والعتي توبيا الصوما هذا ولا هيد بي كل بس عنده خاص هاي ديجان كا ما دحين ديجان كا أي شيء قاعد يجرب حوك يقل يقتجع هذه وأنا أقول لك أن الصومالية مثل أبيير وبربريل، إذا ما كان مصطفى الجر، يو أبيير، يا أحمد شذا، أي مادين حفظه الله والله حتى ما أنتوا ذي، هاي، الصومالية النقضي، وأكيد الصومالية النقضي لا، لا أبو النقضي لا لا، وكان ما أنت ذاك إذا برواقه، برواقه، هذا ما شاء وحوي عدينا بدل إلى شو هيو، والصومالية النقضي تدرس كتبون، والرجال لا فريستو، ما يعرف إن جبتي لي خروج البلد لا. ما أنت إلا عن قتى والله يحكو تنبين تنتا تنبس هذه إن بدن بالله الشواذي وحنا هيدت كديا إن كان وهل ورهلا الشواذ ريح بالبشر يريح بالب لقشر يا يريح بالفريسة يا مصر وعسوا بده هو يانا شيء كذا جد وقت بتجزا وجد وقت كريج كريج جيجي جيجي بتجي وحنا كوري هاي شيء صومال وعسي هاي وحجد جيجي جيجي أفر أفر بالوقت يفر ديك مرة سنتا في الوشة هاي أفرت هذاك مو جيب قار لبدك مو خليه كده هاي هدي أي نقطة جيجا إنه صدق حياه حقيقة تجيسه وحاس واسك شكره هذي أنا يا تكني أنا أقوم بدو حوال صراف هاي هاي قال لهم ده هذاك مو تحكوش را كعيان غابا بيان إيه وطلع هذي أنا لا والله صار ده نتذكر كده والي قالنا ده مو وين واحد ده أكيد شاد ده دقمدك فلنا خيرك لا تبغى صومالية. هاي. وقاعد وحنا لا تاسوا أسك شيء. أو جارس ده الكلام مرسى جارس أسكال الجديد صومالي. ده جارس هذا أبغى جارس هذا كان أرمو تورت تدو. ده هاي اللي أنا قاعد ما مقالو ده بقى اللي جراقة تورت أنا قاعد دكان دول كورت أنا قاعد دكان صوما ها مو قرن إذا نمك مقالو ده أسكاله. وارجارس الله قرن ما يجاهين ما قرن لكن هي قاعد تقريه أرمو تورت مركا يكسون قن صومالي ما ده عدو هويد يدنو. هذه أدبال ما تستطيع هذه أدبال ما تستطيع أرامو دمبران بلا هذا الرجل يستر سومالي مانتا
هذا ترى إثيوبيان كعبنا يا يدا وارن ما أنت الصومالي مسؤولين تأيكو هاي ستة إثيوبيا إثيوبيا يا حكومة هذا لا صومالي ما حكومته أورما ما هي ستة أبي يقولها تا أورما بعد كيسو قبيل كستم حتى صوتي الصومالي ما أنت عيد كجبضة نمجرتو دولة إثيوبيا لا تلي رئيس الوزراء كحيان كي رئيس الوزراء وزير كي ما عرفتي هم كوري كم مش سومر لا لعقت إني كه هايستا بعد كيسو إيمان الله أورك بوحي ما اللي يري إيمان الله أم بأورك بوحي سومالي ما أنت لكن مال أي كو هايست درجة ده ما أنت كينيا كو هايست كينيا كينيا لورو يو سومالي وي وي حتى سومالي وحي سيساي حتى كينيا ما أنت كو هايستان هلا ها اللي بحوي ورهاي جد واقع ومحاي نقام مقبلو كاديو تجد واقع ما انتبو حاي برنا بحبي سميني ام بللي هاي او ما ركتي هاي ما ركتي دول كي وردن بيليهين وحان عبد الصفح عجد ما ريدي نا بيليهين مواسي دي محاي نقام محاي نقام سن نقضي مصطفية ريد كرا مصطفية دي يو الله بقرح هاي ويضا ماشي عمري يطيوي قدوي تشوي عاية اللي من جدوا أقوى هذا يا نار كيو ورمكم من واشين باي رمكم حيلي جدوا ما تصنعون وروح أقول إني وردت كنا إني إني نشغل زين جري هذا ها والله إني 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 عاملين يا ذي ما أنت سكان الله نواد أنا كتير أرما أرما تقرأ إني عاملين جري هذا إزاي ها ورن قبيل ده ما صار القانون كله هاي جدوا أقوى كي مريكان كلن شوية إني إني سوق كل كلن هذا بيدي هاي reerku ma dhannaad leedahay sheekada niman cabdi ile taageersan baa ayaa had ayaa sheekada gudgudday waxaa sheeka maara waa khalad haa saasula walaal saasula cabdi ile جد واقو حلل محافظ ويان والله محافظ انا ما انا قابل انقاذ لهم كوريا ما رقوا ان انت سيد الدنيا الابي كتابيا ورنتا والله بالله ورنتا ورنتا تاريخ ما يدمر بقرا والله بالله ما فجع ويان واحد كو هذا اللي اسكت ورينا انا هو اسكت قرنينا هذا الله ما عرفت ميل قال يا هاي مصطفى كسور جيدنا يا وحاسي يا جول بندق هنا يا شيخ هذا شيخ باباينا هاي تو اسكت قوا جد واقو حكومه تلابسنيان هذه هاد ما تنتهي هذا جيد ان وعويان تي بي ال فان اوريون يا مانتله نكلا هو والله ريان دماني بد كجرت تي بي ال على توش بال وغادنيا قد كي كشنا وا لا دبا غلي الى ما عرفت لكين خير كلا كينو مسؤولين تي بي ال اما ميد كودا لكين لما ديني نيك تي بي ال فان انتم انتم يرادو adar dul banka la raadso anu tan lahay taa weeyaan waqtigu waa dhamaad maqale maanta way xidhan tahay lagama soo bixi karo maqale lamana gali karayo maqale wixii tiibelef isku sheegayey xabad baabuur intay ka haystaan meel ma mari karayaan xabad baabuur intay taaka ka soo dhaxbaxaan meel ma mari karayaan xitaa ma lugayn karayaan godka ay ku jiraan kama bixi karayaan macluul dawla aan dhaawac bilaad aan bilaad dawa waxaa soo dhan baayst درونتي او دول تاغ تي بي ال قيامه هي دي بكعي انا تاني شيء تي بي ال بروباغندا اي نو سمين جبتي انت عيدن كذا خوبك اي دغه تراضو اي اي جلين جبت سيلفي جلين جبت اورن جبت وا عيدن كي ابي بروباغندا دي دوام بارن نسيت عمرو بارن مختاي
عيدك كودن تهوب كتيري يرادين يا ساعات لقى دوب يجري ولون جري واحد كي أبي ولا ساق قبتهو بروبوغاندا بين إيه وحاسي ما هي ولي قد بودن جري بروبوغاندا دي لفان يا هذا ساق قبنا يا بلوك هذه ولون يا عيدك كي أبي ما قبنا يو واقو هالكنو شكل أس هذا الوال هرا لو أجادي وحاسدهم بس وين دبات حتى سومالي تهاي والله راح ما أنت إثيوبيا وكله هاي دي إثيوبيا هذا يك أنت كوجو تساعد هذا سومالي شكل أوه أنا لف عند جيسني هذا ترى لكن جرب بات كدير أوه أنا لف شكل هذا خسارة وعنا يكون فائدة أوه أنا خسارة ويا شكل هذا وشكا عن معركة ميلجن ويا بعد كده تلاقون يري روح هذا الشيء شيء يسكجرا ما عرفت هي هي نقدر تروح عليهم لمن مسألة إثيوبيا منجستنو كل لامست إثيوبيا منجستنو إثيوبيا منجست ما هو قال بس من ما نومي جباو ما نومي وتاو ما هو قال من نسا ما هو وراء تروح وراء عليهم سومال استد مسألة مقصد تشلالوت وش وطو؟ إيه نية سمانو؟ مانو إيه نقر يارغو مانو؟ فدرال منجست ماهو قال لبت إيه نقر قوالا يالو إيه نقر مفتش يال لبت منجست نو انجري أورميا منجست راسو مسارع مقزاد ايتشلم وچو وطو ما مقزاد ايتشلم لمن فدرال مولون قسط ما وقع لبت انديد قبا كلامست وست مسارع وانديد قبا ما انقزا اهين مسارع كيف نو قزو ايتوب اما من قسط دمو يهدن بريا انقزي انا وانتا كتاك والله حالا نعجايب زوني وانتا كتاك وقود اجيني حالا نعجايب والله جلا مسارع وكوتش قسطو iska somaliland iska mi mata adres iska jijiga iska mi gaba adres federal mangist yed nabar mindno shigiru mindno kella al arlem de kella mind minno msaro kella sowoch min sama o hen neger no ragi kaddan beyi khub kella ga so ibi dibadda e so gali jijiga الدولة الفدرالية كونه تلامه كقاتل ويا رونت هذا اللي سوشي. سومالي استد هو مسوي يمسن كرت ديبت كم مسوي يمسن كرت. أورامي استد هو ديبت كم مسوي يمسن كرت. واي الدولة إثيوبيا واي نمجع إثيوبيا اللي وصل يمسن ده. لكن السبب ترى إن كان تكلم استد إن هو بلس أي سو يمسن ده أو يسو قليان. وارين هذه هاد نحدين ولا. أنا وانا حقول كور كام بقول. سيكون هذا الشيء كذا يعني هو تان كي يبنى بطنه فدرال كيتوب يا الكوجو في مركا دي سيمبلو إن ده إنتن هون مهون على بطن دي منجستنو كو هيك أو تعرف لهم كو يتوب يا منجستنو كو مجزاد مسارة يا مجزاد مثلو يتوب يا منجستنو كل المجزاد أي كلم إن ده جزوت إن يقرأ قبلي إن عيد بكمي دار عليه هيك كونترات كقاتل ها وحلا قرقر يقولون باكو جلسة ما إنا عيد با كمي ذهابا للي هاي رقي سوق اليهوبكا سومالي استيتو بعصريا هرقي سوق سومريا للي هاي وانك سوقا ما الله هاي ودبوك سوقا من كر الله يبا وانك سوط البضي موتا نادركا كايرا في المساحقي هويا إن عيد با كم إذا أبل لي هاي رجي هو كسو سوي بيدوت كسوي بيو سوق ما دوبه كسوي بيه بلة واي سوق ما دوبه ملقي سوي بيه ما سوق عاد هلاقي سوي بيه دولة فترة على كتب حاجة جوتي ما هو جوتي أبدًا كو فتامة مجر من أجر نوكو إذا فتامة مجر من يالكو أوكي دولة كتب يا ملاحظ حساب تين عيد إن عيد ما حقا يقال بسوا حقا هذا هذا هو يسوا دي ما سنتر كون كسوا
أحمد حمراوي، أحمد حمراوي ميا بيت أحمد حمري والمجد هذا الباب والواسع اليوم هو ديريدي ما حيبو كل يعني كان اتشيس وبيت واحد كسو قشان مرانا ما سنت كي كسو صاحب بعد يسو اورميا كل المزارع وتو ودوچ وتو مزارع مغزات تشلال دي كل اسكسي درجه اعلو دي إني أقرأ كمان كوي هنا وكو عبد عادل بقى كم إذا الله هاي ترقي سوي يهوكا كريم بقى كم إذا إساق بقى الله هاي شيء كذي حتى إني أقرأ حدا نمر إني يعني تلو دي تيو بلكن هل كيكون مغنين مركا سوي نيجي لو كنترول شو معين كل كوكا سوق ما دولك سوي بني تلو دي نيجي كنترول شو معين فنحن وين وين ينتاس عندي كده قاعد لكن التلامذة تلو دكا قاعد يجي ترتاع لدولة واحد مشغولين ده قال كم يعني ممكن تيجي بيلف أي بلعبين بقى مشغولين موقت الدولة دو. لكن سومالي ستيت بقى هو بسوي يبستي سومالي ستيت هو مش سوي يبسن كرتا وهم مايا فدرال كم بقى سوي يبسن كرا هو سكزاد رجع رلم بوك الليل يا بدر كل الكالونة سكزيد رجع ما تلالون دي غدا تيم وتاكو كل كانوا على هاي دول دو الى الحسابات اللي بتوي كوكو سوكو سو غلاي الى الراديو انا ادي ابي رقم منتر كاميرا دكوما فرو سو قبن ولا عبد عبد سو قبن ولا كاميرا دكوما فرو برادر ميسو على طول قاسم مريسا ان ماركتي سومال لمبان بلو يركب بينا سومال لهورتا ان ماركتي قف حاسد أم بسومالا كشيكين كري واي سوماليا مدعوينا شلا يمين اللي هو مدعوينا لو مدعوينا كشيك دا شلا يمين سومالي لان إنو كبا حطلبا ما أهين ما أهين بيدنو قادل دي ميوكا قادل أنا معي يا المسبح بوصل جوابي ميوكا جوابي كان وهي وحا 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 wax aamusku uu ka fiicanyahay baa jira musabbixi inuu soo joogsado uu ninkan u jawaabo ceebay tacaan balleaan oo axmed bashiir muu daay anaaba u jawaabi lahay bisinkii yaasin muu waashado war muuse seen noqota niyo waray waxyaalo laga jawaabo iyo waxyaalo kala kala jira mas-uuliyiinta reer somaliland kolkol baad sida ciyaalka iska noqotaan wallaahi war waxyaalo anigoo kale adii dayn lahaydeen baad ka jawaabaysaan شرفتي انها تدلنا وشرفتي انه وردولة بات هاي اكونومي بات هاي ستا مدني مال هاي ستا ودا بات دي ستاي لغا حوية هاي باسمي هيسا انو وجوا ومدحونا سومالا وكاد لبا شاكدا معي اكنور وا اكنور بالا قدقا وحنوكالي de hadaan soo joogsataan kii kasta oo meel fiila soomaali ka soo socda aad u soo joogsato meesha aad un baa daalin musabbix waxaan lahay waad khaldantay inaad u jawaabto ma ahayn waad ka amuslahay annagaaba u jawaabnay waxyaala aamusku ka fiican yahay baa jira moogtahay imina kan oo kale maxuu musabbix uga jawaabi lukaadiyo ninkan qasd dalkiga ku fadhiya فيلا سوماليا
ee madaxweynnimadiisa in aqoonsan jirin muuse biciil soo joogsada u jawaaba mada ahayn dee war dad kalaa loo diraa dadka facebook anigoo kale kuwa facebook dafaa jira maa kuwa un baa la yidhaha war ka hadla laakiin muuse biciil soo joogsada ka hadla ceeb ahayd aniga war la fac ma tihid adu madaxweyne ummadeed baa tahay ummad baa si dimuqraadiyada kuu soo dooratay soomaalilan ku nool ayaa ku soo dooratay la darajad ma tihid maxaa darajadaada hoos ugu dhigi baan leeyahay muuse biciil waxaad u dhiib lahay ururada mucaaradkii waxaas ad u yaadlaha oran lahay war ka hadla deeridii cabaadaba haddaad tiraa waan ka daba cabaadaynaa ayaa anigu yaa maarata farxumigo ree soomaalilan waad maqlaysaan ma abrahan baan sheegay abrahan meesha isku ku ururay soo ma maqlaysaan ridii muqdisho ka cabaadaba waan u jawaabaynaa haddaad tiraahdaan dee dhibkiina dhibki inigaa dhibkaa isu geysti halo salaamu calaykum danaan indeed salaam na wey abamala batan turu soona barko abamala ta fanji baltog ma hayta batum ka ma ne bal gibcho mara ku batum inde na salaam na ate su yed de tafaini alla gin baka al hono masalan zimbilo tor aw su ma alla tanan lamin aylin boolitika altamace masalan boolitika altamace min lazino zimaale masalan አዎ በጣም ይጣፍጣል አይደል እንዴ ስናገር አዎ እኔ ዛሬ አንድ የሆነ ዜና አይቼ የገረመኝ እውነት ከሆነ ጥሩ ነው አሁን ለምሳሌ አንተ ያኔ እንግዲህ አይደሎ አሁን ሙስጠፌ ራሱን ችሎ ሊቆም ነው ምናምን ነገር አይቼ እኔ እኮ አሁን መሳሪያ ገዙት አሉት እኮ እንዴት መሳሪያ ማክልል መግዛት ይችላል በፌደራል መንግስት ይሄድ ነበር እኔ በጣም ይገርመኛል አይደል እንዴ አይደለም መግዛት እኮ ክልል አቅም የለውም እኮ ከውጭ ሄዶ መዛሪያ መግባት ኦሮሚያ አሁን ዛሬ ውጭ ወጥቶ መዛሪያ መግዛት መግዛት አይችልም ፌደራል መንግስት ነው መግዛት የሚችለው ግን እኮ ያው አንድ ክልል ብቻ ነው እንጂ ሌላው ክልል እኮ ያው አብይ ተቅብሎ ዞታ ስለዚህ ማ ያ አንድ ክልል ስትል ምንድን ነው ማለት ያው እስካሁን ድረስ ያው ጦርነት ያለው ከትግራይ ክልል ጋር ብቻ ነው እንጂ ሌላው ክልል አብይ ስለሚያዝ መሳሪያ ሲገዙ አቅ ማለት አይቻልም እኔ በጣም ገረመኝ ይሄ ነው እኮ በምስጢር ነው ሰማን ይሄ ነገር እኔ በጣም ይገርመኛል እኔ እንደዚህ አይነት ከእንትን አለ አይደለም እንደ ክልሉ ስትገባ ኬላ ይኖራል ኬላው የፌደራል ነው የክልል ሳይሆን ኬላ ላይ ያሉት የት አለ ፊናንሶቹ አይፈተሹ እንደ ይሄ ነገር በጣም አይገርምም ነው ደግሞ አሁን ማወቅ ያለብን እንግዲህ ሰው አንዳንድ ጊዜ ለምሳሌ ለሶማሊያ ቦርደር አካባቢ ቅርብ ስለሆነች እኔ እርግጠኛ ነኝ መሳሪያ እሱ እንትን አዲስ ያው ሻቢያ ተንኮል እንዳይሰራም ሊሆን ይችላል። ካገኙ መሳሪያ ጥሩ ነው፣ መጥፎ ነገር እኮ አለ። ኦኬ፣ ስለዚህ እንዴት ነው አንተ እንዴት ታያለህ? አሁን ቲፒኤልኤፍ እንዴት ታያለህ? ለምን ሰላም አንቢ አሉት አይደለም እንዴ? ጦርነት ከፈቱት እኮ አሁን እነሱም አካል የከፈተ
ካልፈታ ኢትዮጵያ አገር ሰላም አይመጣም። ይሄማ እናቃለን፣ ሁላችን እናቃለን። ትግራይ ህዝብ ደሞ ደህና እንትን እርዳታ አያገኙም፣ ምንም አያገኙም። 27 ዓመት ትግራይ ህዝብ ከስቃይ አልወጣም። ያ ቦታ ነው ያለው። ይሄን ህዝብ ከስቃይ የወጣው ቲፒኤልኤፍ ሆራሞች ሆራቸው ሲሞሉት ትግራይ ህዝብ ረሱት። እኔ ከሁሉም ነገር የገረመኝ ነገር የትግራይ ክልልና የአብይ መንግስት እንዴት እንደሚፈታ አላ ይፍታው እንጂ በጣም አስቸጋሪ ይመስለኛል። አይ እንፈታለን፣ ምንም ችግር የለም። ቀስ ብሎ እንፈታለን እኮ። አሁን እኮ መቀሌ ዛሬ ሰው መግባት አይችልም፣ ሰው መውጣት አይችልም። ታውቃለህ ይሄን ነገር? ማንም መውጣት አይችልም። ድሮኑ ከላይ ነው ያላት እንትኑ ገባ፣ መከላከያው ገባ፣ ገብተዋል እኮ ሊገባ ትንሽ ቀራ፣ 45 ኪሎ ሜትር ቀራ መቀሌ ለመግባት። ኦኬ፣ ቲፒኤልኤፍ ምን መምጣት አለበት? ቲፒኤልኤፍ በሰላም ማስቀመጥ አለበት፣ ወይም ወደ ድርድር መምጣት አለበት፣ ወይም አንድ ነገር መፈለግ አለበት። ቲፒኤልኤፍ የለመዱት ነገሮች አሉት። ብዙ ኢትዮጵያን ዘረፉት ለትግራይ። እኔ ደግሞ አንድ ጥያቄ አብይ ለመድረስ መጀመሪያ ይሄ ጉዳይ መፍታት አለብን። ከዛ በኋላ አብይ ምን ፈላጎቱ ምንድን ነው መፈለግ አለብን። ጦርነት ላይ ነው እኮ አሁን ያለ እኮ። ጊዜው አልሰጠንም። አብይ ጊዜ የሰጠው ማን ነው? ይሄ ጦርነት አይደለም ጊዜ የሰጠው። አይ ምንም ችግር የለም። እሱማ ፌደራሊዝም ያምናል፣ አብይ ያምናል እኮ ፌደራሊዝም። አትፍራ፣ እሱን አትፍራ። አብይ ራሱ ያምናል፣ ፌደራሊዝም ያምናል። ካላመነ በግድ እናሳምናለን። አብይ የቱም አይሄዱም። እነኚህ ሰዎች ግን ማን ነው ከነሱ ጋር 27 ዓመት ከነሱ ጋር መነጋገር አልቻለም። አንድ ጊዜ ብታስታውስ ኖሮ ኢንተርቪው ነበረ ከጌታቸው ረዳና እንትን ኢንተርቪው ካለመጠየቅ ነበረ። ያን ጊዜ እኔ የጠየቅኩ ነገር አለ። ያን ጊዜ 2011 መሰለኝ እኔ የጠየቅኩት ጌታቸው ረዳ፣ ዛሬ እናንተ ስልጣን ላይ ነው ያላችሁ፣ ትግራይ ህዝብ የራበ ነው፣ እስካሁን ምንም አልሰራችሁ። 2011 አባባላ ሩም አዎ መቶ ነበረ እኮ አባመላ ሩም ነው ወይ እንትን ሩም ነው የተጋሩ ሩም ነው ወይ አባመላ፣ ከሁለቱ አንድ የሆነ ተጋሩ ሩም መሰለኝ። እና የጠየኩት ጥያቄ እንደ አዲስ ጫካ ትገባላችሁ አልኩ። ያን ጊዜ ዛሬ አንድ ነገር ካልሰራችሁ እናንተ ነው የመንግስት የሆነው። ዛሬ አንድ ነገር ካልሰራችሁ እንደ አዲስ ትግራይ ነፃ እናወጣለን ትላላችሁ እና ወደ ወደ ጫካ ትመልሳላችሁ አልኩት። ያን አሁን ጥያቄ ያደረጉትና ያን ጊዜ አንተ እንደዚህ ነው አልኩት። ለምንድን ነው እንደዛ አልክ? ምን ነበረ አንተ ያየሁት ምናምን ብሎ ጠየቁኝ ተጋሩ ሰዎች። ስለዚህ ቲፒኤልኤፍ 27 ዓመት ስልጣን ላይ የነበሩ ለትግራይ ህዝብ አንድ ነገር ካልሰሩ ዛሬ ምን መስራት ይችላሉ? ምንም መስራት አይችሉም ከአሁን በኋላ። በፖለቲካ ያው አለመተማመን ካለ አሁን እኔ ትልቁ ስጋቴ ለምሳሌ አሁን ጆሃር እስር ቤት ከወጣ በኋላ ራሱ ኮምፕሊት ሀሳቡን ቀይሯል። ጆሃር ለምን አይቀይሩም ሀሳቡ? እንትኑም ምን ነው ለምን መሰለ ይሄ የበሽታ አለቃ ነው የምትላቸው ምንድን ማን ነው ስሙ? ደብስ ማን ነው ትግሬ ይሄ ልጅ ማን ነው ስሙ? ማን ነበረ
ye alam tena drijit manno ine alam tena drijit alilum ye bashita drijit no milo manno simu alam tena drijit tan simu man nebere tedros adanu hasabun kayiral johar debo makayira lebeta tedros adanu amara his somali his barab sel ala altanagaram izza sultan lay nebere አማራ ህዝብ ሲራገፍ በእንትን ሲራገፍ በራብስ ሲራገፍ አልተናገረም። አንፈር ህዝብ በየቦታ ልጆቻቸው ሲጨፈጭፍ የሚበላ የላቸው አልተናገረም። ዛሬ የሚለውት ትግራይ ህዝብ ጀነሰል ያደረጉ ነው ነው የሚለው። ትግራይ ህዝብ በራብ ያለቀ ነው ነው የሚለው። እንደ ራብ የሶማሌ ራብ ራብ ነው አይደለም? ለምን አይናገሩም ነበር? ያ ጊዜ ዘረኝነት አይደለም ይሄ ነገር? አንተ ብሎ ተናገር። አንተ ደግሞ እናንተ ግልጥ ናችሁ እኮ እንዳን ጊዜ ታጠባላችሁ እንት ነው። ኦኬ አሁን ለምሳሌ ነፍተኛ አይባሉም አማራ ነው የምትለው አይደለም? አማራ የሚባል የተጨፈለቀ ህዝብ ነው ያለው። ቂማንት አለ አማራ አይደለም፣ አገው አለ አማራ አይደለም፣ ወሎ ኦሮሞ ወሎ አለ አማራ አይደላችሁም። አማራ የሚባለው ማን ነው? መጀመሪያ የት ጋር ነው የምንኖረው? ስናሻ አለ አማራ አይደሉም እነሱ? ደግሞ ብዙ እንትን አለ እኮ። አሁን እኮ ሁለተኛ ሶማሌ መሆን አለበት እኮ። ሁለተኛ ህዝብ ኢትዮጵያ ውስጥ ሶማሌ ነው እኮ። አሁን እነሱ እኮ ችግራቸው ምንድነው መሰለህ? ዋናው ችግሩ ራሱ እኮ ለምሳሌ የሆነ ሐኪም ቤት ስትሄድ ያሉ ዶክተር ያንተ በሽታ ይጠይቅና በሽታውን ካላወቀው ይመረምራል። ኦኬ አንድ ጥያቄ ልጠይቅህ። ቲፒኤልኤፍ ስህተት፣ ትልቅ ስህተት ሰርቷል ኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች ላይ። ለምሳሌ ኦሮሞ ህዝብ አከፋፍሎ ሀረር ለብቻው እንትን አረገ፣ ለብቻው እንዲቆሙ አረገ። አንድ ከተማ ነው፣ ከተማው የራሳቸው ምን እንትን ይሆናል? ምንም እንትን አይደለም። ከተማው ሀረር ውስጥ አሁን ያለው ሀረሪ ብትል ትንሽ ነው፣ የሚበዛው ኦሮሞ ነው፣ የሚበዛው ከአማራ ነው የሚበዛው። እዛ ውስጥ ክልል ሰጠ። ቆይስ ክልል ሰጠ። ኦኬ ቆይስ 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 ልጨርስ። ክልል ሰጠ፣ ሀረሪ ብሎት ክልል ሰጠ። አወዳይ ኦሮሞ ብቻ ነው የምኖረው፣ ፌደራል መንግስት አረግ። ቲፒኤልኤፍ እኮ ኦሮሞ ላይ የሰራው በደል ማንም አልተሰራም እኮ እንትን ላይ። ኦኬ ወሎ ኦሮሞ ጠቅላላ አማራ ክልል መሆን አለበት ብሎ ሰርቷል። ቂማንት ህዝብ ክልል ይገባ ነበረ፣ አገው ክልል ይገባ ነበረ፣ አልሰጠም። ትግራይ ውስጥ የሆነ እንትን ራያ አሉ፣ ራያ አልሰጠም ክልል። ይሄ ስህተት የሰራው ቲፕ ለመል ይሄ ሁሉ ስህተት የሰራው ማለት ለምሳሌ
ያሰርቷል yes ግን አብይ ደግሞ ያሰሰት ያረማል ብለ ለፈራኛ ደግሞ አሁን እኮ እኔ ትንሽ አንዳንድ ጊዜ ህገ መንግስቱን እንዴታ ይሄ አሁን እኮ ያለው ህገ መንግስት ዲሞክራሲ ይጎሏል እንጂ ኦኬ ነው ብዬ ነው ማለት እሺ አይ ክልል አብይ ክልል ያምናል ኢትዮጵያን ብሔር ብሔረሰቦች ያምናል አብይ አንተ የምትለው ኢትዮጵያ አንድነት ምናምን ይሰራል ብለህ ነው የምትጠረጥረው አይደለም ያን ነገር ማንም አይቀበልም ኦሮሞ ህዝብ አይቀበልም ትግራይ ህዝብ አይቀበልም ሶማሌ ህዝብ አይቀበልም ይሄ ነገር ተው እነሱ ተው ጊዜ ስጣቸው እነሱ እኮ ጊዜ የሰጠው ማነው ቲፒኤልኤፍ ነው እኮ ጊዜ የሰጠው እነሱ ቲፒኤልኤፍ ከአብይ ጋር ቢስማማ ኖሮ በሰላም መንገድ ቢፈታ ኖሮ የሁሉ ነገር እነኚህ ሰዎች አይመጡም ነበር እኮ ክፍተቱ እኮ ከቲፒኤልኤፍ ነው የመጣው ማጆሪቲ የዛ ገሶ ምንድነው የሚፈልገው ይሄ መንግስት ማንም መቀየር አይችልም አብይ መቀየር አይችልም ሌላ ምንም ታ መቀየር አይችልም ኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች ማንም መነካት አይችልም ካሁን በኋላ እንደውም የተጨቆኑ ቅማንት ክልል ማግኘት አለበት ነው የምንለው አገው ክልል ማግኘት አለበት ሽናሻ ክልል ማግኘት አለበት ሁሉም ብሔረሰቦች ክልል ማግኘት አለበት ወሎ ወረ ኦሮሚያ መመለስ አለበት ነው ምንሉኝ አዋ ለምን ደሳው ነው ታ ስለዚህ ያው ራገውም ያው አሁን ክልል ሊሆን ነው አው ግን እስካሁን አብይ እሺ ያለ እኮ አይደለም ምንም ችግር የለም ይሄ ብቻ ጊዜ እኮ ይሄ ጊዜ እኮ የፈጀበት ማን ነው ይሄ ጦርነት ነው እኮ ጊዜ ያባከ ነው ሰውየው አሁን ጦርነት ላይ ነው ያለው ስለዚህ ትላንትና ሚዲያ ሰሰባ ነበርና ይሄ ጉራጌ ክልል በጣም ብዙ ሰዎች በታሰሩ እና ሰሞኑን አይ ፈታል ከስፕሬ ፈታ ታንክ ዩ በጣም አመሰግናለሁ ወንድሜ በጣም አመሰግናለሁ እኔ ከር ወዌ እኔ አንስኩን ቢነይ ሚዲ ከለ ካድ ትሬ ማረክቴ እንቱን ፌስቡክ ይመን ወሐጅሬ ወሐባል ቶክ ሊዳጅ ባልቶክ ጋሰን አንጉ አንካ ሞክተን ለገው ደይቀና baltoga aniga abamale ya haysan jiray baltoga dinaay doon baan noqoto way intuu na facebook iyo waxaan soo bixin bay ka yahay magaran kulka wiilkan halkaas ugu yiqiinay sida ahaan buu ii soo daba galay inuu warso adigi ma xageed ku halowdu lahaa ma fahanteen sheegay faama inta ina facebook aan la furin baltoga la ilaado kooda sheegay san jireen boorotiga halkaas laga hadli jiray guri weyn oo maareeyay ilaa ay suugi maadin 3000 4000 oo qof